بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنا ونكسن داود ديال كسود وادا ورك هاجا ميد يقود بدا عن ذين هنا وحا كمدا دمان مدى حدا الصومالي دو وغوه راي مدى حين وفرماجي قرام مدى مدبو عارح حوغن كم وجيه سيديه دال يرا ودل ودراد الوغي سدولات كم مقالة بلعد ملتاريقا الصومالي يقول لغو ايدي اني كدن بيان دل دال ينا الوغي سديقان كدقلو لي كواسي وشيقيني هيئات سمفلقة Somali land or shark in a cap sick of the world of Draka, Somali Kuso were to Hubi Gadi, Dagalo, the world must have a good day. Mother Hena, Mamul Kirshavelo, Kudawakin, but it's Dick Dagalagusa made that Laguas for Dig and another Mamul Kazi. Wazirka Amni again with Ahmad Malin Fiki or Kuhan Jabe in Malaysia, Tegalka, I give you the half a lot of habit on a second or shaken a cat cadden. Mahkamat Kutala, Buntlan or Hukun, other Kurida, escaped the Ugas Talisi. يا ترام أوصي يا أمر كننا الشركة ذا براه بالشدة فضلاً هدي أنا نقول عصب تهيس سبسكرايب للقناة كان هاي جميدي سيانة كوجسوا قد بيو وركي يقدم بي سمالي دي عالم كنتي زكالي هاقاق مركان وركي وفيسا وحانكو بلابا يا وركو سابسان سيديد دالين يرا اولي آن لآسين اسلام رهان تانا مقدشا لكي نميات كودا كواسي او دل ودارد لوقي استشابل دا دحي وقو هرين سيديد دالين يرا دا يا هاكو اشاقين يا امسي هج هاي آد اكو تالو ديگان كالقلولي او هوستاقا مقالد بالعاد اسلام رهان تان او جيرا 8 كيلومتر dadkan amaar la yiraahdaan ayaa la sheegay inay afduubteen dad kula bisnaa dariiska ciidanka militaryga Soomaaliya laakiin wajiga soo xirtay kuwaasi oo meel sidaas aan u fogaa inta deeyeen dabadeed halkaas ku toogtay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo uu gaamiyay madaxweyne farmaajo ayaa ka hadashay dawladda waxay sheegtay inay cambaareenayso falkaas wuxuushnimada ah ee ka dhacay deegaanka Gololey ee shabada dhexe ee lagu laayay sideed ruux shacabka ah war ka soo baxay dawladda ayaa lagu sheegay in cadaalada la horkeeni doono kuwii ka dambeeyay xasuuqa shacabka dhalinyaradan la dilay oo ahaa shaqaale ka tirsan xarun MCH oo ku taala deegaanka Gololey isla mar ahaantaana rag hubaysan deegaankaas ay ka afduubteen dabadeedna ay dileen ayaa meedka la soo dhigay laamiga deegaanka Gololey ee shabeelada hoose dhalinyarada meedka la soo dhigay deegaanka ayaa waxay ka mid ahaa laba dhalinyaro oo caan ka ah degmada kuwaas oo dadka la dilay ku jiray dena akale ciidanka militaryga Soomaaliya ayaa ehelka marxuumiintaas waxay ku eedeeyeen in iyagu ay ka dambeeyeen dhibaatada loo geystay dadkaas dhalinyarada ah waxaana ay sheegeen ciidanka militaryga kolkii qarxa lagu la agtay deegaanka Gololey ay kaga dhinteen 6 askari kagana dhaawacna 5 askari dawadeed inta galeen xiradooda inay soo labisteen oo dhar shacab ay soo qaateen ayna afduubteen oo ay dileen ayaa la sheegay ciidanka shacabkaasi militaryga Soomaaliya ee loo jeediyay ayaa iska fogaa eeda waxaan war ka soo baxay uu qornaa sida tan taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 7-aad oo ka howlgala deegaanka Hirshabeelle ayaa iska fogaayay dhacdada lagu xasuuqay 8 qofood oo dhalinyarada xirfada lahaa ficilkan lagu deeyay dadkaas ayaa ka dhacay deegaanka Gololey ee Shabeelada dhexe iyadoona 4-5 nin oo hubaysan kula labisan dharka militaryga Soomaaliya ay ka kaxaysan xarun caafimaad oo ay ka howlgalayeen kadibna ay soo dhigeen meedadkooda deegaanka agtiisa dadka deegaanka siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa militaryga Soomaaliya ku eedeeyay in iyagu ay geysteen xasuuqaasi waxaana ay dadkii ku sugnay halka laga kaxaystay dadka dilay ay sheegeen in rag watay ama rag watay ay xirnaayeen tuutaha ciidanka xoogga dalka ee garabka ku leh xidigta calanka balse uu afka u duubnaa taliyaha guutada 3-aad qaybta 7-aad ee ciidanka xoogga dalka Colonel Abshir Maxamuud Shitey ayaa sheegay ciidanka militaryga Soomaaliya ku sugan deegaankaas aysan wax lagu ku lahayn dhacdada xanuunka badan taliye Abshir Shitey oo la hadlay idaacadda ciidamada afka qalabka sida ku hadasha ayaa sheegay inay haatan ku jiraan baaritaano ku aadan si loo soo qabalo raagii ka dambeeyay dhacdadaas oo lagu laayay dad shacab ah taliyaha ayaa carabka ku adkeeyay in ciidanka xoga aysan ku lug lahayn falkaas taas beddelkeedana ay u taagan yihiin difaacidda dadka Soomaaliyeed sida darteedna aysan ka suuroobin inay dilaan dadka ay difaacayeen deegaanka Gololey oo falkan uu ka dhacay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in inta uusan dhacada dhicin ka hor in ciidanka militaryga Soomaaliya halkaas qarxa lagu la eegto askar badan laga dilay dadka Soomaalida ay arinta ka hadlay ayaa ka mid ah siyaasiin hore madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa si adag u cambaareeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in ficil wuxuushnimo ay tahay dhibaatada loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed xilli wadanku ku jira COVID-19
sidoo kale wasiir oo dhowaan dhammaan mas'uuliyiinta qaybaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arintan cambaareeyay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kul uga hadlay dhacdadan lagu dilay 8 dhalinyarada dhaqaatiirta ahaa ee lagu dilay deegaanka Gololey ee Shabeellada Dhexe. Waare oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu ku sheegay inuu aad ugu xun yahay dilkaas hase yeeshee aysan si rasmi ah u soo ogaan karin tallaabadaas ay qaadeen maadaama falkaas uu ka dhacay deegaanada Hirshabeelle. Waxaan soo gaartay akhbaar naxdin leh in la laayay 8 dhalinyaro ah oo ka shaqeynaya caafimaadka deegaanka Gololey ee Balcad. Waxaa Ilaahay uga baryayaan naxariista iyo kuwa markaasi gargaar helay inay noqdaan, laakiin waxaan qiyaasaynaa in arrintan baaritaan lagu sameeyo, ayuu yiri madaxweyne Waare. Dadkan isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano kale oo deegaanka ayaa dhankooda sheegay in arrintan ay tahay ficil xooshnimaal loona baahan yahay in laga jawaab celisho. Weli wararkii waxaan ku guujirnaa dhacdadan la yaab kale ee xanuunka badan ee dhacday, laakiin waxaan arrintan ka hadlay sidoo kale oo war saxaafadeed ka soo baxay ku-xigeenka ergeya gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay Soomaaliya ahna iska duwaha arrimaha bini'aadamada ee Soomaaliya Master Adam Abdullah uu si xoogan ugu cambaareeyey dilka loo geystay 8 dhalinyarada ee Shabeellada Dhexe lagu dilay. Wuxuu u soo jeediyey in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan lagu dilay dhalinyarada. Marnaba lama aqbali karo in la weeraro shaqaale caafimaad, taas oo xadgudub ku ah xeerarka arrimaha bini'aadnimada. Qaramada midoobay waxay sidoo kale sheegtay in dilka howlwadeennada caafimaad uu imaanayay xilligii dowladda Soomaaliya ay la dala dhacayso xakamaynta safmareenka COVID-19 oo dalka ku baahaya. Waa nasiib darro in weerarkan uu dhaco xilli Soomaaliya ay la tacaalayso cudurka dilaaga ee COVID-19 oo waddanka dhibaato ba'an ku haya. Waxaan doonaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo. Sidoo kale Soomaaliya masiibooyin kala duwan ka mid ah fatahaadda ayaa ka jira, ayuu yiri ku-xigeenka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii meydka 8 dhalinyaro la soo dhigay duleedka deegaanka Gololey ee Shabeellada Hoose. Wixii wara ku soo kordhay waan idin soo gudbin doonaa daawad yal hadduu Allaah idmo markaasi Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa si weyn uga hortimid hub ay sheegtay in dhowaan dowladda Masar ay ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqani Fariid wasiirka gaashaaniga Soomaaliland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay inuu aad ugu walwalsan yahay hubkaasi la siiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ay dagaalo kala duwan ay ka wado gobollada dalka. Cabdiqani ayaa hubkaas la siiyay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay xadgudub kalena cunqabateynta hubka ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay u saaray Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Masar inay hubkaas ugu deeqday dowladda dhigeeda ee Soomaaliya, buu yiri iyadoo sheegtay in la doonayo in lagu soo weeraro Soomaaliland laguna dhibaato madax banaanideeda. Soomaaliland waxay aad uga warwarsan tahay dowladda Soomaaliya si ay u fuliso cunuqbateynta hubka ee qaramada midoobay. Taas waxaa ka hor imaatay Masar oo hub ugu deeqday. Wasiirka ayaa sii raaciyey, waxaan cambaareynayaa dowladda Masar oo ku xadgudbaysa cunuqbateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Arrintan ayuu sheegay inay khatar weyn gelinayso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Deeqdaasi hubka ah ayaa ku soo aadaysa xilli Soomaaliya ay taageero weyn la garab taagan yihiin dowladaha Ethiopia iyo sidoo kale dowlado kale oo xiisado kala duwan ay isku hayaan gobolka, gaar ahaan wabiga Niil. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay qorsheynayso ama ay qorsheynayso la xiriirtaanka dhinaca ammaanka inay ka hirgeliso deegaanada xakameyn amni oo buuxdo, iyadoo uu sheegay in maleeshiyaad dhibaato ka wada deegaanka Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen islamar ahaantana gebi ahaan maleeshiyaad fi galkacyo ay ka adkaadeen. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Galmudug ay ka adkaadeen maleeshiyaad tiro yar oo amni darro ka waday galkacyo, sidoo kale iibinaya waxyaabaha maanka dooriyay oo qayb ka amni darrada, ayuu yiri Fiqi. Wasiir Fiqi oo hadalkiisii sii wata ayaa intaa ku daray inay suuragal u noqon weysay in siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya wax ka raadiyaan iyadoo dadkii ay matalayaan maleeshiyaad aan ka badnayn 50 ruux oo si awood u haysta. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor wasaaradda amniga Galmudug ay la wareegtay baro kontrool oo ku yaala gaalkacay, kuwaas oo gacanta ku hayeen maleeshiyaad deegaanka ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dil ku fulisay askari 5 sanadood ka hor si bareer ugu dilay taliyihii ilaalada garoonka diyaaradaha Boosaaso Marxuum Xasan Shire Ammaan oo askarigan taliyuhu uu ahaa. Xukumanahan oo lagu magacaabo Axmed Aadan Maxamed Gaagaale oo lagu toogtay meel fagaara ah oo ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa qisaastiisa dilka fuliyay wiil u dhalay taliyaha Xasan Shire Ammaan. Qoyska taliya Xasan Shire Ammaan
oo goobjooga ah ayaa soo dhaweeyay fulinta xukunka qisaasta iyadan u mahad celiyay Puntland. Sidoo kale waxaa goobjooga ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Allah u naxariisto taliya Xasan Shire Amaan oo mas'uul ka ah amaanka garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa waxaa 7 December sanadkii 2015 toogtay askari dilkan lagu fuliyay kaas oo markii dambe baxsaday. Askariga ayaa muddo 3 baxsadaha iyadoo ciidamada amaanku ay soo qabteen sanadkii hore. Dhinaca kale maxkamadda ayaa waxay xukuntay in Puntland ay markaasi askariga dilka maanta lagu fuliyay magdhow ahaan loo siiyey 67 neef oo geela oo dhaawacyo soo gaaray markii la soo qabanayay ah. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the channel kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag markaan qodobkii dibadda ah, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo lagu gol leeyahay in meesha looga saaro qaar ka mid ah shuruucda lagu difaacayo shirkadaha baraha bulshada. Wuxuu amarkan siiyay hay'adaha fulinta sharciga in tallaabo sharci ay ka qaadaan shirkadaha baraha bulshada sida Facebook iyo shirkadda Twitterka. Madaxweyne Trump ayaa markii ugu horeysay saxiixay amarkan ku eedeenaya shirkadaha baraha bulshada oo awood aan la xisaabtamin haystay. Amarka cusub ee madaxweynuhu saxiixay ayaa waxaa la filayaa in ay la kulmaan caqabado ka dhan ah sharciga. Khubaro dhanka sharciga ayaa sheegay in isbeddelka lagu sameeyay xeerkan uu ahaa inay ku lug yeeshaan aqalka Kongareeska ama maxkamadda dalkaasi. Guud ahaan inta ay ku saafimeerayaa warka Haga Media ee Jimcaha. Tani war caynkaani oo kale nabadgelyo.